xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gibiley oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah hotel Galoolay ee magaalada Gibiley ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay dhexdooda ku dhameysan doonaan khilaaf muddo soo jiitamayay xildhibaanadani oo sheegay inay yihiin guddi ka kooban 4 xubnood oo ka socda labada dhinac ee khilaafku ka dhixiyay ee golaha deegaanka degmada Gibiley ayaa waxa halkaas ugu horeyn ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo xildhibaan Khalid Maxamed Maciil khilaafkii muddo soo jiitamayay ee ka dhixiyay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gibiley inay go'aansadeen islana garteen xildhibaanada golaha deegaanku inay dhexdooda khilaafkaasi ay dhameystaan iyaga oo xil saaray guddi ka kooban 4 xildhibaan ee halkan fadhiya oo geli doona khilaafka sidii aanu xal waara uga soo saari lahayd taasi oo aanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen 4 xildhibaan inay wixii hawshaasi ay ka soo gartaan ee ku soo afmeeraan ee ku soo dhammeeyaan inay iyaguna ku garab taagan yihiin lana qaadanayaan kuna raacayaan shuruucda heshiiskaasi oo wixii aan ka horimanaynin sharciyada dalka iyo dastuurka inay u hoggaansamayaan xildhibaanadaasi ayaanu kalsooni buuxda 4 xildhibaan dhammaantood kaga haysanaa waxaananu ku soo afmeeraynaa haddii la hayra muddo kooban inaanu soo dhammaystirno soona afmeerno khilaafkaasi bulshada reer Gibiley bulshada reer Soomaaliland dhammaanteedna aanu war ku farxaan aanu ka soo saari doono iyadoo maantaba warkaas soo baxay ee xildhibaanadu isla garteen inay khilaafkooda dhexdooda dhammaystirtaan uu yahay war farxad leh oo ummadda reer Gibiley ka farxin doona oo aan u jeesan doono dhinaca horumarka dhinaca wax wada qabsiga dhinaca hirgelinta baahiyihii dadkii bulshadii xildhibaanada golaha deegaanka soo doortay oo mar walba uu khilaafka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla uu ku ahaa boo ku taala iyo naxdin uu isku bedeli doono farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo gobolka Gibiley iyo Soomaalilandba u horseeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gartay inay khilaafkooda dhexdooda ay dhammaystaan haddaan nahay labada golihii labada garab uu qaybsanaa labada xildhibaana dhinac walbaaba wuxuu ka sitaa kalsooni in go'aan dhexdhexaadina runtii aanu khilaafkii golaha soona bilaabmay Oktoobar 4-teedii muddada 5 bilood ku dhow runtii golaha kala qaybsanaa waxaanu aqbalnay inaanu golaha runtii khilaafkiisa miiska wadahadalka la tagno insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhinaca kale runtii oonu tabasho badan iyo arrimo badan oo sharci la isku hayay in miiska markanu keenno tanaasul badan runtii ay sameyn doonaan sidaana golahu noqon doono mid lagu midoobo wixii asbaabii loo soo doortayna runtii halka kan anba qaada waxaanu Ilaahay ka baraynaa muddo kooban sidaanu runtii aanu gudahaan aanu isla eegnay inaanu ku soo afmeerno golihii oo wada jirana runtii miis aanu fadhi isugu keenno wadahadalkiina toos u bilaabmo khilaafkii muddada soo jiitamayna halka lagu afmeero go'aankaasina wuxuu noqon doonaa runtii go'aan guud ahaanba gobolka iyo runtii anfaca rajo wanaagsan baanu rajaynaynaa sidoo kale xildhibaan Khaalid oo ka tirsan dhinaca maayirka kasoo horjeeday oo warbaahintu weydiisay sababta waqtigani keentay ayaa sheegay in ay jiraan xaalado abaareed oo soobay inay iyagu dhexdooda ku dhammaystaan xildhibaan waxa jirta khilaafkiina inay marar badan dad badan dhex galeen oo aad u adkaa oo aadna loogu raagay oo diideen weliba idinka garabkiina mucaaradka maanta maxaa keenay inaad dhexdiina aad ogolaataan inaad ku heshiisaan waqtigu isbedbedelaya duruufo badan baa soo waajahay waxaan jeclayn asbaab walba inaan xagga dambe ka sheegno laakiin waxaan qodob iyo laba qodob ka sheegnaa runtii abaaraha iyo sicir bararka ummaddii ku soo waajahan inaanu runtii dartood aan horta khilaafka aanu golaha la hortagno sekeriye Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka